السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتا ملقهاي وشرفت لنا طاورة إيساي ميل كستا والعالم كاكتشوكتان كسو دوادا برنامج كيني نقايسيقا ورركا وآلابا حلقان وكلاياد وقبرتين تطبات كيو مرينا الويدين كسو دينو استارتي في مقالة حرقيسة برنامج كيني نقايسيقا ورركا وانوكو daymoono amaanu dib ugu jaleecno wararkii ugu waaweynaa ee maalmahaasi taagna ama hadal hayntooda arabku ku badnaa ayaa waxaanu eegan ku eegi doonaayay mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda ee loo yaqaan Xunbaweyne oo dhawaan la sheegay in uu fashilmay iyo arrinta kale iyana toddobaadyadii ugu dambeeyay aada carabka loogu dhufanayay loogu hayay fagaarayaasha kulamada iyo meelaha la isugu yimaado waa shirkadda maalgashiga la sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka sameysay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta labada qodob waxay la gurfeynaya Maxamed Cali Xirsi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo Cabdullaahi Axmed Maxamed oo dhinacayga midig fadhiya oo loo yaqaano Cabdullaahi Dahab kana mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Watani ku soo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno mashruuca biyo ballaarinta caasimadda ee Xunbaweyne la magac baxay oo in muddo aba la naawilayay in uu magaalada waraabiyo waxaa ugu dambeyn wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland uu shaaca ka qaaday dhawaan in mashruucaasi aanay waxba ka soo naasacdeen. Xildhibaan, halkay wax ka qaloocdeen? Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran oo muddo farabadan socday. Dowladihii kala dambeeyeyna ay mataqaanaa ay dhowr dowladu ay la dhaqmayeen marka laga bilaabo dowladii udub, marka laga bilaabo lagu xusiyo dowladii Siilaanyo, marka lagu xusiyo dowladda nimanka talaalada gacanta ka haysa. Horta mashruucani ma aha mashruuc dowladda Siilaanyo bilowday, waxa weeye mashruuc ku bilaabmay udub bilaabmay 2008-kii. Horta mashruuc bilaabmay. Mashruucaas dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fangareysay ama dowladdii waqtigaa joogtay u ballan qaaday u ballan qaaday inay mashruuca fulinayso. Mashruuca dabeed waxay siisay qolada la Khalifa Foundation oo isla iyaga ah, isla Imaaraadka ah. Khalifa Foundation iyaduna waxaa uga wakiil noqday oo ay iyaduna contract-ki siisay qolo kale oo yilaahdo Afro Arabian Company. Saddexdaas baa horta siisay. Dowladdiiba waxay siisay Khalifa, Khalifana subcontract waxay siisay Afro Caribbean Company oo isla Imaaraadka ah oo uu ka mas-uul yahay in la yiraahdo Falax Al-Xabaabi oo kan hadda gacanta ku haya. Horta bulshada brosesaha ku bilaabmay oo ku samaysmay baa dowladda Soomaaliland marna heshiis lamay saxan Khalifa Foundation, marna heshiis lamay saxan Afro Caribbean. Saasaa la siisiyey. Waxaa ka mas-uul ahaa mashruucni Soomaaliyeed halka ay Soomaaliland ama reer Soomaaliland kasoo galaan. Waxaa ta mashruucaasa nin shaqaale ah baa jiray oo ka mas-uul ahaa project manager uga ahaa oo magaalada wadanka uga mas-uulka oo isla magaciis la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Juudi. Horta mashruucu waa mashruucaas systemka uu ku shaqeynayay wuxuu ahaa system dee laga doodi karo, waxa weeye oo ah for example gurigaasaan idin dhisaynaa, guriga markaan idin dhisno furiisad qaadanaysaan, monitoringka waxba kuma lihin, budgetka waxba kuma lihin, agreementka waxba kuma lihin. Horta mashruuc dowladaha kala dambeeyay arkayeen inay gacan lagu ku jirto ayuu ahaa. Dabeed iyagaa bilaabay, iyagaa maamulkiisa leh, iyagaa design-kiisa leh, iyagaa monitoring-kooda leh. Marka waxaad leedahay dowladihii Soomaaliland ee kala duwanaa intii mashruucani socday, wax saameynaba mashruuca kumay lahayn oo gacantooda kuma jirin ee dad kale maamulanayay isagoo wadanka laga fulinayay. Halku wax ka qalocda waa halka. Waa tahay Cabdullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin Star Maxamed iyo xildhibaankuba. Runtii waxaan salaamayaa daawadayaasha. Waxa mashruucani waa mashruuc sida xildhibaanku ka sheekeeyey xilliga 2008 horaanteedii bilowday 2008-dii dowladda Riyaalana ku bilowday
waxa laakiin mashruucaasi markii hore bixiyay Khalifa Foundation ayaa ku deeqday oo iyadu ah hay'ad khayriya oo caawisa dadka tabaaleysan ama haraadan ama gaajaysan ayaa ku deeqday. Qoladan Al-Fallaax iyo AFO waa fulintay lahaayeen. Mashruucani sida aad sheegtay wuxuu ahaa mashruuc weyn oo ballaaran oo muddo dheer la sugayey. Dowladda Riyaala bilowday TC ilaa 7 sano ayuu kusoo qaatay. Tanna bilowgeedu waxay ku dhawaaqday inuu fashilmay nasiib darro. Mashruucaasi waxa uu ahaa waxyaalaha laf dhabarta ah ee dadkan reer Hargeysa ay sugayeen. Magaaladan baahida ugu weyn ee maanta taallaa ee koowaad waa baahi biyood. Xukuumadda markaa Riyaale si fiican bay yeeshay, way ka hawlgashay. Khalifa Foundation waxay u gashay hawl badan, way ka aqbaleen in mashruuca iyo mashaariic kale oo fara badan oo mashruuca ka dambeeya oo shardigu laakiin yahay mashruuca markuu fulo oo si wanaagsan u fulo inay isbitaalana dhisi doonaan, meelo kale oo kheyr yar ay sameyn doonaan, wadooyin ay wax ka qaban doonaan. Mashruuca mashaariicii daba taalay shardigoodu wuxuu ahaa inuu mashruucaasi fulo. Nasiib darro, mashruucaasi xukuumaddii Siilaanyo ayaa curyaamisay baa la odhan karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye mashruucaasi markuu hana qaaday ee uu doonay inuu hawlgalo sida ugu fiicneedna loo qabto ayaa waxa dhacday in la siyaasadeeyey oo dadkii deegaanka deganaa la iska horkeenay. Xukuumaddii markaa jirtay kumay guuleysan inay dowladnimo muujiso oo ay fuliso waxa loo baahan yahay in la sameeyo injineerintii dadka mashruuca wata ay ku talinayaan. Waxay madaxa isu gelisay dadkii deegaanka ah, waa la kala furfuri kari waayey. Hay'addii bixisay mashaakil badan baa qabsaday, lacago badan baa la weydiiyey, wax aan qorshaha ugu jirin dhaamama iyo waxbaa la weydiiyey. Dhaamkaa weynee qoday aad aragteen wuxuu ku yimi hadalkii iyo buuqii buu ku yimi oo mashruuca kumay jirin. Markaa mashruucaasi dhib fara badan iyo silic fara badan buu halkaa kala kulmay. In badan baa la celceliyey, waa la siyaasadeeyey, halkanu maraya halkanu maraya, iyadoo ay xukuumaddu ay siyaasadda number one ka tahay. Sidee loo siyaasadeeyey? Waxaa loo siyaasadeeyey waxa mashruuca AFO iyo qoladii wadatay Al-Fallaax iyo injineerintiiba ay ku taliyeen mashruuca in iyagaa wada inuu halkaa maro loo daayo maamulkooda oo iyagu halkay magaalada kasoo gelinayaan loo daayo maadaama looba ogolaaday inay qodaanba. Qoladii xukuumaddu warbay keento waxay tiri deegaanka dadkii ahaa iyo dad reer Aba waxay diidan yihiin in halkaa la mariyo. Tay sharcina maahayn. Sharcigu wuxuu ahaa inay xukuumaddu waajibkeeda qaadato biyuhuna inay gaadhaan magaalada bay ahayd. May fulin, waa la siyaasadeeyey, waa la xagaldaaciyey. Arrintaas waxay keentay in mashruucii muddo dheer oon lagu talagelin uu qaato. Mashruuca sidaan ku sheegay mashaariic badan oo kale ayuu dabada ku hayay. Khalifa Foundation waa hay-ad aynu u baahanno kheyriya oo ballaadhan wey. Hay-addaasi nasiib darro, nasiib xumo, waxa weeye mashruucii ugu ballaarnaa ee ku talagashay inay dalkan ku tabarucdo waa la curyaamiyey. Taasina waxay keentay in mashruucii uu culays badan iyo dhibaato badan la kulmo. Markaa mashruuca waxa weeye waxaa la odhan karaa mashaariicdii ugu qiimaha badnayd ee dalka ka fuli lahayd ee la sugayey ayay ahayd. Tan xildhibaanka uu yidhi mashruucaasi halka ciladdu ka timi waxa weeye xukuumadda faraha uguma jirin. Mashruucaasi ma aha ka keliya ee aanay xukuumaddu maamulin maaha. Xukuumaddu mashaariic fara badan oo waxa jira iyadoo aanay maamulin oo dalka fula. Waxaa jira guryaha wasaaradaha loo dhisay, waxaa jira ilaa iyo guryaha baarlamaanada loo dhisay, waxaa jira ilaa meelo fara badan oo hay-adihii watay ay iyagu gacantooda ku dhisteen oo ay diideen in cilid ka wakiil noqoto. Marka waa sheeko taalay waddanka in hay-adda ama shirkadda arrinta wadata loo daayo hadday tiraahdo in madax bannaaneeya. Manay xumayn runtii in loo madax bannaaneeyo lagu soo dhaweeyo, waayo wax kale ugu jiray may jirin. Laakiin looma dayna carqalad baa la sameeyey. Carqaladii muddo dheer bay ku qaadatay. Dadkaa raadani arrintaa waxay u arkayeen arrin aan fiicnayn, dabadeedna nasiib darro. Halkii la rabay xukuumaddan cusub inay la timaado siyaasad cusub iyo weji cusub ay ku waajahdo mashruuca, waxay samaysay inay ku dhawaaqday bishii ugu horreysayba inuu fashilmay. Marka fashilkaas inuu jiro iyo inaanu jirin iyada waan u gudbi doonaa insha Allah. Waanu soo noqonaynaa. Maxamed, xildhibaan, marka laga tago in mashruucani aanu gacanta ugu jirin xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland ee uu ahaa mid ay si gaara u maamulayaan oo u maareynayaan hay-adihii loogu talagalay inay fuliyaan iyo kuwii deeqda bixiyey, maxaa la odhan karaa fashilkan ugu weyn?
maxaa keenay, ma meeshaanay biyo ku jirin, ma maalkii loogu talagalay baa meelo kale maray, ma axsay wuxuu jireen, halkay salaadu ku xirmi weyn. In waan isla qaadanay in hay-addaas ay hay-adaha kale ama khaliifa ha noqoto, horta khaliifa cid bay noo soo tilmaantay, waa dowladda Imaaraadka Carabta ugu horeynba. In khaliifa foundation qoladaas afro caribbean bay iyaduna siisay, afro caribbeankaas iyaduna siisay contract, halka hadda uu ka qalloocsantay laisma barbar dhigi karo daaraha baarlamaanka loo sameeyey, daaraha wasaaradaha loo sameeyey, waxay ka dhifran ka tahay midna monitorinkaad leedahay, oo designkaad leedahay, oo tirada wax ku leedahay, oo abaabulkood wax ku leedahay, oo meesha wax laga dhisayaad ku leedahay, oo budgetkaad ogtay, oo waxbaa la kala seexday, kan wax allaale wax la kala seexday, deebal imika xisbiga wadani wuxuu ku doodayaa xukuumadda uusoo leexinaya, wax allaale wax la kala seexday oo heshiisa oo qiimo ah ma hayno, dowladduna ma hayso, xisbigiinuna ma hayo, annagoo baarlamaanina ma hayno, wax allaale wax bolosiga lagu shaqaynayay iyo sida loo shaqeeyey ma hayno. Horta feylarka u horeeyey u dhacay ee aynu aqbalay ahaa dhacay, horta taas bay ahayd, waxay ahayd inaan wax ku lahaano oo dowladdii udub ay wax qoraal ah ay ka dhaxasho dowladda kulmiye. Dowladda kulmiye koowaad, talabaadna ay wax ka dhaxasho, tii saan anagu mataqan xoogaal ahay, lama hayo wax qoraalo inoo design garaysan oo ah mashruuc gebigiisuba siduu socdiyo fayso kala yeelanay. Waxa kaloo aynu ognahay in ay hay-addaasi maamulkeeda leedahay, hay-addaasi ay designkeeda leedahay, hay-addaasi monitorinkeeda leedahay, hay-addaasi ay shaqadeeda leedahay. Xataa xafiis kuma laha wadanka hay-addu, juudi ninka la yidhaahda ugu mas-uulka xafiis xataa kuma laha. Way soo duulaan markay doonayaan in ay wax sameeyaan, labadaa wiiga, saddex wiiga, afartaa wiiga shaqada qaban, dabeed way dib bay u duulaan. Taas waa qodobta, waa failka u dhacay halka ay ka sarto fashilka af soomaali markaynu ahay, waa mashruuc adduunyadana way ka dhacdaayo. For example, waxa weeye dee inaga laftigeenu waa inaynu ogaanaa busishakeena Soomaaliland la ictirafsay maaha. Waa waxbaan ku siinayaa haddaan maanta ku yidhaahdo waxaasaan kuu samaynayaa, oo adiga waxba kaaga bixi maayo, waana kuu dhammaynayaa, waxaad ninkaa kula doodaa haba yaraatee ma jiro. Lacagahan yurubiyanka aad ka hadlayso iyo adduunyada kale iyo lacagta carabta waa kala jaad, taana waynu ognay, iyaduna waa point faalid oo hay-adaha siduu shaqeeyaan. Waxbaan ku siinayaa ninka carabka khaliifa foundation haduu ku yidhaahdo anaa dhisaya, anaa dhammaynaya qoladaana, anaa monitor garaysanaya, meel aad kasoo gashaa adigu waxaad sugaysaa in wixii ay dhammaadaan oo aad sheekayso kiiga lagu wareejiyo. Horta taas waa qodob. maxaa fashilayay qaybaha ka dhacday? For example, shaqadoodii anagu aynan monitorka ku lahayn, laba qaybood bo kala jaada waa mashruuc ahaa. Qaybi wuxuu ahaa qaybi waxay ahayd 10 ceelin noqdo oo dhaadheer, qaybta kalena dhuumaha bare iyo galbeed, koonfur iyo bare ay lasoo gaadhsay, waa labadaa qaybood. Sida igu maqaalaha dee anigu aan warkan hayo, 10 ceel ee la qoday, 10 waxaa laga qoday, tog baa laga dhex qoday, xunba weyne lagu yeedhaao ayaa laga qoday. Waxay ahayd 800 mitir inay isu jirsiiyaan 200 mitir. Qulooyinka hay-adda biyo waxay ku doodayaan in sharciyanba on the first place sida loo qoday aanay waafaqsanaynba sharciyada sida biyaha loo qodo. Ceelasha waa inaan 800 mitir aada isu masaafadooda ay noqdaan, 200 mitir bay ka dhigeen. Ceelashii laga qoday togaga way aasmay markuu roobkii soo maro, ciiddii baa aastay. Waxaa iminkada aynu hadlano sidan war ku hayo, ma arki kartidba waxaan uga GBC-kaas ay noo sheegay meesha laga qoday, laakiin garan mayno wax ceelo loo maanta ku faalido meesha yaalla, haba yaraatee ma jirto. Waa fail projectkaas, waxay ku fail karo baan ku sheegay. Waxa intaa dhaafa 3 ceel oo kale oo laga qodo togo dushiisa laga qoday, kuwaas iyagu way mataqaana waa la arki karaa waana shaqeynayaan, laakiin 10 ceelba horta lama hayo. 10 ceel mashruucku siid ku leeyahay fail bay noqoteen, 10 ceel la qoday markii mana dil la waayay mashruuc fayl bu noqonaya. Taasoo qodob ta kale iyaduna u baahan in aynu shirkada afro arabian markay 10 ceel dhamaysay, first stage-ka waxay ugu yeedhan ay dhamaysay mataqaan, waxay isiraayeen ku wareejiya wasiirkii macalintii biya waqtigaas Xuseen, sida aan hubo wasiirku wuu diiday inuu la wareego. Wax muuqda baan dayay jir qad qoraalba uu qoray oo uu leeyahay qaladaadkaasa ku jira soo saa tanu stage-ka labaad aanay bilaabin. Goormay ahayd markaa? I think 2011-2012 meelahaas ahayd. 2012-kii. Qoraalka dhabta meel kasta san filayaa. Mar markuu wasiirku halkaasay ka bilaabantay ishaysiga Soomaaliland dowladdeeda iyo afro-arabiyankaas shirkadii halkaas ka bilaabantay, kamay soo jawaabin, waxna maysaxin, waxay yiraahdeen waxyagaan iska wadanaa stage-kii labaad dhuumahay galeen.
wajiga labaad bay ilaahay noqotaa waa halka halka uu leeyahay waxba iskhilaafay hay-adda laftigoodu ay barka ahayd afro arabian oo ninka soomaalida u shaqeynaya ay barka ahayd ciladaha ay dadka soo dhex gelisay shacabka soo dhex gelisay dowladda soo dhex gelisay waa markaa mar kale ma baran geynaa amaama galbeed baynu geynaa laakiin anigu waxaan qabaa mashruucan inuu ku feelgaroobay innaga dhexdeena inaan ku feelgaroobay laakiin ay ku feelgaroobay hay-adahaas iyo aan cid la xisaabtan tahay shirin ayna ahayn markaan horta ka hadalo in aynu soomaaliland inagu isku khilaafno laakiin bariya galbeed ma la geeya macnaha ay samaynaysaa dhuumo haba yaraato in isku khilaafi kara ma jiro laakiin qoladii wadatay oo dabada ka riixaysa kadib markay ku fashilmeen ay lacag badan aan qaba in meesha ku nuusadeen ayaanu waxaan qabaa in ay iyagu bilaabeen iska horkeenitaanka ay dadka iska horkeenayaan iyagu adeegsanaya soomaali iyo somaliland mashruucani lacag intee leeg baa loo qoondeeyey oo ku kacayay mar haddaanu documents ahayn la kala seexday dadka qaar malaayiin bay bilyan bay ku dhoweeyeen iyo wax lamid a laakiin ma lahayaa lacagtii ku kacayay oo golaha wakiiladood ka mid ka tahay ama dowladda ma loogiyey may xogtaan anigu haya waxa weye wax qoraal oo saxeixan oynu hayna haba yaraatay ma jirto anigu xogtaan haya wakaaladda biyu ma hayso wasaaradda biyuna ma hayso waana labada hay-adood ee waxaana khusayso tii kulmiye dowladda kulmiye tii udub waxba kuma soo wareejin tii kulmiye shalay tagtayna tan kulmiye waxba kuma soo wareejin marka documents qoran oo aynu leenahay documentskaas aynu kala saxeyno somaliland iyo afro arabiyan aanu kala saxeyn haba yaraatay ma jirto oo anigu aan xogtaa ma hayo cabdilaah mashruucani wuxuu ku kacayey oo adduuna oo la og yahay ama la maqlay ma jira ogaalkiina mashruucan intaana taa ka jawaabin horta su-aashu waxa weeye maxamed mashruuca miyuu fashilmay mise waa la fashilinayaa hadda mashruucaasi ma fashilmin waa tahay iminkaa la doonaya in la fashiliyo xukuumaddan baana doonaysa inay fashiliso waayo 10 ceel baa u qodan way diyaarsan yihiin qalabkiibaa yaallo berbere yaalla waa lasoo wada rogo kontainaradii way yaallaan dhuumihiibaa yaalla afartii taangi ee lagu ballamay iyo halkii la dhigi lahaabaa laba ka midii gacanta la saaray shaqadu way socotay wasiirkan cusub baa yimi markii la yidhi beebabkii dhig ayuu yidhi halkan biyaba kuma jiraan eeg hadda xukuumaddii horena 2015 February halka uu ka leeyahay saaxiibkay xildhibaan ku leeyahay lama ogeyno lagama warhayn madaxweyne ku-xigeenkeeda oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga saylici ayaa daah furay mashruuca qeybtiisii labaad February 2015 wax aanu ogeyn dib muu daah fureen wuu daah furay qeybtii labaad in la galo oo la dhammaystiro mashruuc halkaas horta maraya mana fashilla waxaanu weydiinay wasiirka iyo hadalkiisiina ka mid ah waa dhegaysateene waxaa laga baqayaa bahalkaasi inuu biyihiis biyo yareeyo oo ceelashu maadaama ay space yar ku yaallaan waxaa naloo sheegay inay biyuhu yaraan doonaan ayay khubaradu noo sheegeen buu yidhi hadalkiisu saas u ah waxa weeye maalintii hore la tijaabiyey riyaala joogay kadibna siilaay uu joogay waa la tijaabiyey biyaha waa la ogaa xadigooda iyo intay leeyihiin awooddooda waa la ogaa mashruucaasi dooda keliya ka taagneed waxa weye xagguu maraya waxaan kaloo dhan waa lasoo dhammaystiray xagu yaa wadaya siduu u soconayaa lacagtiyaa bixinaya sheekadaas o dhan waa laga yimi waxay ahayd arrintu xagguu marayaa ishee ugu wanaagsan oo mashruucani maraa arrinta iyada ahayd waxaa la isla qaatay mashruucaasi inuu qaabka u socdo halkaana maro taangidaan la sameeya afarta ah qaabka u socdo halkaa uu daahfurka markaa madaxweyne ku-xigeenka ka sameeyey ee mashruuca loo dhammaystiray ee uu socday ayaa waxaa dhacday in uu dowladda xukuumaddan cusub ay la bilatay oo la kawsatay iyadoon xaggan iyo xagganba eegin inay tiri halkan biyo kuma jiraan 10 ceel ee uu xildhibaanku sheegay ee uu leeyahy lama hayo 10 waa la haya biyana way leeyihin mashkiladdu waxa weeye siyaasadda xukuumaddii hore kulmiya ayaa waxay ku salaysnayd in mashruucaasi fashilmo dabadeedna waxa ay qoreysu dhiibkii u dhiibtay xukuumaddan oo tii labaadi kulmiya ah tani waxay ku dhiiratay nasiib darro bishii koowaadba inay tiraahdo mashruucii ugu fashilmay iyadoo aan cidda u yeedhin hay-addiina u yeedhin waxna aan weydin TV-ga simbale intuu wasiirka soo fadhiistay buu yidhi mashruucii niman iyo waxaa ogaataan inuu fashilmay waxaana gacanta ku hayay carab annaguna waanu joognay oo warka maanu hayn waxaasoo dhan marka loo noqdo runta loo noqdo waa mas-uuliyad qaran wey waa mas-uuliyad xukuumaddii joogtay in xisaabteedii laga rabo tan hadda joogta in xisaabteeda laga rabo wey marka farteeda ayaa subaga ku dhuuqay waa su-aal khaldan ilan dalku waa dalkeennii mashruucna mashruucin garanay laakiin su-aal baan ku weydiinayaa dowladuhu sidoodaba waxaa loo igmaday ay u shaqeeyaan waa inay bulshada horumariyaan
هرگیسه باهید کواده تل و بیو حکومتی عصبیده لطور تی محی و گل لر حی این مشروع آنو عاصف شلی سوم مادامی این دارند حی و حقبت که دی و حبی و حقبت گل حید و نقل ها حوش مجدل ایران تو کسی نکلو سوی سعودی سؤال شد جواب تی دو حوی هرت این لوی دیا فی عن و حوی جواب تی دو کامر کم کوشه تی هر وحی او بنشر نیستی ای اوکی روی ده ایده ما اما بولیس اما شرع سعودیه حال که ایدونیان این لامریه بیه شرکت دیو اوگلاتینی بیزار سران لحنه این قبایل کسی هر کی نیه ایون با تن حنون کیون با کوچره انتو اون باهیس انت این اسکا سران بالقاتی داد که نبیه اوگلادان اونو سیدن یا گه ندونه کوچر توسط چیه گیسه داد که قارینو حراد دنادو قارن بی عبان یا گه نباتو کوتاه مرد هدی داد که حکومت وح فعینه ود عبان و داد که ود رعایستان با فیام من کو حقیقی کرده دو تعلم مرکه وح دو و ما مش وح عدوی مرکه اینو کتک نو کوتری کوتان کس سوقه یه شرکت سوقه وح عد اول توان کرا او این حکومت دنی این تا فشاری نیسو و آن یدون این مجله ده هرگیس بی عبتو و بی وضحشو ماینو کوکر واقصان کرده و دستکو شیکر. اینو کوکر واقصان کردن شرکت ایم کس عت وزیر کو بلابی حلبان کو مکاخر نیو ادت کو ای ودان اتومان کی علاوه باهیو تومان کی علوا لوگا مرکه لقدین علوا لوگا حدی بیه کوچرنا علوا لوگا شرکت عصو شرکت دماغت به هد حقیلا ماریان سؤال به هد حقیلا ماریان ولگه شی مشروع عیال که ماری ایم حین کوچین کو دافری لب کو نشان تومان کی فبروری و دافری بیشلابات ایا این که وحی الله یه جبریس و بیام الحین محمد این تن کسابسان دولت ده به لکت چی دیس؟ اما تن هن نقطه، اما تی هر هن نقطه. سه بازار اقتصادی وحی بان. مقبول. این دولت دو حالا دارته این ای ساعت شکته هرمر بلش دو هر سه تو. این هم تی وایان در رو عبدالله این لودا دولت کتیل محمد دولت داد که دکسی هر چیه. و بیلان کتیل است. آنو مقبول. عقل جسیم که داد که نرگس نه یعنی. این شم بله بقول یه میلیون بیبل هرگز کنول بیل این دولت دیده با کترنسه. I think این معارض قطعا ایت های این میره ها سکرال مقبای اینو کم معارض اینو. یعنی کربن قاضیه و حال کن سببی مشروعان اینو دبوده کو سمعی و دعو. این داد که ایر کو هانو و رستی رو اسهل دیباره وسایر که وسایر دبیه. ایو ماری هوره او این بدن استقو لدق می‌ای. این او کار دبیه مشروعان این بدن کهل لایات دان دولت دان انتان ایمان بتجاره و ها کهل لای اسنو ورسته فکت که و هرون تا ای دیوین و هتای و مشروع عنی و هست باکو کنن دبوق عکو کنن این عنی و این نج این خصیان و این یسک کرد سازکرین کرده و اینو آرن کرده دولت دکه قابسی اما قابسی وار محدش چیز کو ایه ویدن وار محد منو تکو قیب کلو ویدن وار محد تعلف تکو سؤال کس عرنت هو سان وار کان کوهایو این میکو وزیر کی هوره وزیر خارجه محمد بيه يونس وكتا قالما إساق لفتيسو إساق إيو أي نقطي إن هيا دا عربي مرك قار كود هيا دون آي دبات كوس كرا سيدي باتوين فربطون بوشا دهد إيو لفتيكو إيو سيدي دون تو أدك سمسا لكن محا دبودع كان تبودع روحا كان إنناقي مر هدي ليني روح بالا ينو سمينيا مر هدي ليني روح بالا ينو سوريتشينيا مر هدي يقو مال كي سوحيان مر هدي يقو منوترن كي سوحيان وحوي إن أيجوا ما أنتوا حي كلي إن كتو ذكر الله إن نهاري ما الله ومشروع ويجليه وكان وبيه وسع على نفرها تي ما يدعن وحن دولنا هكلا شاد كأوفل كأوكرساس كري أنا وما هي وياي محمد إمكا إمكا حاجة وحمريان وحد شاء ما الله قبى أو تبع قبى تينا ما دام عبد الله هنا هل كان كدو ديو قرب كي والله صودا تكدو يلا والله فشلنا يا فشين تين لب على قبل مشروع إنه لا طبقة بتوع عينانا مش أرت أنا عبد الله هيبي واحد سلق هذا من ست حين واحد سلق هذا هذا وريح تعال سلق هذا نسل فهم والشعب كان داون هنا لفهمين مشروع ما من كسينا إنه الحين وحكيلون نسل فهم مشروع عن إنه نقعد ترن مركان عيد الدور تطلع حساب تنتا واحد كل سنة قلب كل يبين يقول لي هنا يقصوا يبين إنه أنا يبينين waxaa kale oo isla garanay dhisaanka xitaa meelaha laga dhisaayo iyo meelaha ceelasha laga qodayo inaana inagu maamulno iyagu dhisaanka xitaa keenayaan picture ka meesha ka sameeyaan iyaga looga waxa soo dhawn isla garanay waxa inuu isku kirsaas karno in Soomaaliland dowladda ku kirsanaan bal aanu isla eegno horta waa mid ah ma qabo inagu wax awoodo imi ka in ku leenaa habeerada jeemo mooyaane in aday dowladda imaaraadka tahay iyo aday khaliifa foundation tahay in abashalkii oo mashruuc waqtigiisa uu dhaafay نمبر 1 هتو ايمك عبد الله كنتو دا يوحلو بواطيه مشروع وقتي سو دافي
riisan ku dhaafay xitaa tiis haddaan qaato inay sheegaan tobanka ceel ee imika cabdilaahi leeya way dhisan yihiin wakaaladiina nooma dhisna bay leeyihin iyagaa superficialka eegaya tegaya wasaaraddiina ma hayso tiina in laysla eego anugu waxaan qabaa halka keliya imika ka bannaantahay waxa weeye in ciddii waxaan maal gelisay dowladdu ay dabagal ku samayso dowladda somaliland waay adigu maxaad qabtaa si wax loo caanada tabeed ee la qabay mashruucan muhiimka ah in wax rijaama laga qaban karaa oo tala anigu waxaan qabaa haddii lilaahi la rabo dadka in la waraabiyo in mashruucan uu diyaarsan yahay in qalabka yaalla ee shahaadu waddo la keeno la saaro ay ogolaadaan ogolaadaan oo keliya laga rabo ay warka xagal ka haysa markay ogolaadaan ee dhammaystiraanna markay ogolaadaan ee hay-addu ay dhammaystirto ilaan lacag ay hay-addu bixisay weeye iyo innagu meelihin lacagta iyagaa leh iyaga haddii loo ogolaado oo keliya inay shaqadii qabtaan biyuhuna way imanayaan mashruucan oo fulaya iyaga miciid baa ka joojisaysa hawsha may wada dalla way fashilantay ee iminka la hortaagan ee hadda le ceelashii lama arkayo ayaa hortaagan hadalka marka runta loogu tago waxa weeye mashruucani haddii la ogolaado tuubooyinka wasiirku yidhi ma dhigayo oo halkan xujo wuxuu ka dhigay biyo kuma jiraan yaa kugu yidhi iyagu waxay leeyihin tuubooyinka noo dhigan ayaa biyo soo tuurine marka tuubooyinkaa la dhigo oo dhiseynku ay dhammaystiraan oo mashiinada lagu rakibo haddii goojo biya ay ka iman weydo yaa khasraana horta yaa khasraana mar walba inagaa khasraana inagana khasraan baynu nahood dee waqti iyo waxaynu khasaarnay waxbaynu khasaarnay hay-addii dhisteena total way khasraan wey soo maaha waa tahay hay-addii looma ogola in gacanta loo sii daayo hay-adda waa lagu dhegan yahay horena waa loogu dheganaa haddana si wanaagsan baa looga buuxsado waxaa la rabaa in la yidhaahdo ceelashoodiiba lama hayo waa tahay waa sheekada hadda taal ay kulmiya keenay waa tahay inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna aynu u gudubno qodobka labaad doodaynan ama barnaamijkeena eegan naqaysiga wararka hay iminka cabdilaahi wuxuu ku sheegay dhaamka dhaamka iyo mashruucin binota waa kala jaad dhaamka heshiiskiisa waa lahayaa waxaa ku baxay waa lahayaa wuu dhammaaday siduu doono isagu mataqaanaa lakiin laba mashruuc oo kala jaada weeyaan cid khalifa foundation iyo arabian mashruucan iminka aynu haynin contractkiisa waa ka dhifranto taasi takalaanku gunaanada waxa weeye waayaan daro inaynu cabdullaahi dowladdii ku tilmaano iyadaa hortaagan dadkeedii haraadinaysa aynu isla qaadanay contract ma haysaa lac kala seexday oo macagtu ku qoran tahay oo beebka goorta la dhigaya ku qoran tahay ma hayno inaynu taa isla garanay ma hayno adigu anigu kulamaan qaadan waxaan adleeda contractna ma hayo lacagna maan arag waxna ma hayo kulamaan qaadan ee waxaan kula qaatay anigu midun baan kula qaatay mashruuciyo halkaa diyaarsan inaad adigu beebkiina u diiday in meeshii la mariyay waye ma haysaa contract ah contract inaad haysaa idinka laydinka raba ma adu me xugma ka haysa hay-addiina ma hay idinkana maa waa tahay qodobka halkaa aynu kaga baxno qodobka labaad ee barnaamijkeena dhowaan waxaa wadankaasi iskutaga imaaraadka carabta laga sameeyey shirkad lagu magacaabay shirkad maalgashi oo ay leedahay xukuumadda somalilan wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan madaxdeeda qaar ka mid ah ayaa shirkadaa ku qoran shirkadan iyada ah maxay ahayd war ma ka haysaa shirkadan war weyn baanu ka haynaa shirkadan waa shirkad runtii nasiib darro intan xukuumadda ay jirtay labada qodob ee ugu waaweyn ee dadku ay ka naxeen wuxuu ahaa biyihii ladiin soo wadeena way fashilmeen lacagtiiniina weel baa loo samaystay oo dubay baa looga samaystay account lagu rito lacagtii hawshii berbera mashaariicdii laga galay ee db wall iyo shaqooyinkii oo dhan wixii shaaris ahaa xafiis baa loo furtay labadaa qodob shacbiga waxay ku noqotay laba qodob oo culculus oo aada u weyn annagu labaduba isdul taagnay weliba qodobkan xafiiskan maalgashiga ee dubay laga furay waxa weeye waa xafiis sharci darro ah min alif ilaa ya waxa weeye ciddii samaysay ee tiri waanu samaynayna sifadii sharci umay marin xafiiskanna xog baan ku siinayaa maxamedow xafiis baa ka horreeyey oo xidhmay oo fashilmay dadka umay sheegin nimankan xukuumaddii hore ee haddana jooga ee hawshan wadaa kii hore fashilmayna umay sheegin laga ka xirmay isla halkaa ay ka furteen dubay ay ka furteen ka investment igun buu ahaa la noocun buu ahaa laakiin waxaa ku qornaa niman ajnabiya ayaa boordkiisa ku qornaa xafiiskaas wuu xidhmay xafiis hore oo berbera ku
ku magacaawnaa buu ahaa. Markii shuruucdii iyo wixii iyo la eegay iyagana ku dhowdo ay khatar gashay lacagtoodii ay ka fekerayeen dadkan ku qoran maadaama ajnabi noqdeen way kansal gareen. Xafiiskan baa mar labaad la furay. Xafiiskan mar labaad marka la furay xogtaasi kamay iman, xukuumaddiina kamay iman. Markii ay fureen ee maalintaa iyadaa la ogolaaday, maalintii ku xigtay baa xogta la helay oo muwaadiniintu heleen. Xogtaa markaanu helay dabadeedna dadkii waanu u sheegnay. Markaanu dadkii u sheegnay bay iyaguna difaac usoo fadhiisteen oo yidhahdeen xafiisku waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, markaasay sharaxeen. Sharaxaadii markay timi haddaba xafiiskan muxuu yahay? Xafiiskani waa xafiis ay ku qoran yihiin sida ay sheegeen rag ama aynu aragnay baa dee sidaanu aragnay dee wasiirkii arrimaha dibadda iyo ambasadorkii xukuumadda u fadhiyey imaaraadka u fadhiyey labaduba laba shaqoox qaran baynu u dirsannay oo ay ku magacaaban yihiin. Waxa aan waxay yidhaahdeen waxaanu furnay xafiiskaasoo aanu boorka noho annagaa ah kuwii furay. Sharciga haddaba marka la eego sharciyan ma furan karaan, waa maya ma furan karaan. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya waa wasiir arrimaha dibadeed, wasiir ku-xigeen. Constitutionka qaranka waa halka ugu sarreysa ee madaxweynaha laga imbijkaray hadduu jabiyo sharciga. Waxa uu sheegayaa qodobkiisa 94-aad, farqadiisa 4-aad sheegaysaa wasiirkii wasiir ku-xigeenku shaqada ay xukuumadda u dirsatay mooyo shaqo kale inaanu qaban karin. Way ku caddahay. Shaqada wasaarad ahaan wasaaraddu leedahay, wasaarad ahaan wasaaraddu leedahay oo ah wasaarad arrimo dibadeed, maaha xafiis lacageed, maaha xafiis baamishtar, maaha xafiis kaleeto. Shaqadaa loo dirsaday ee la yaqaano, ee la yaqaano shaqo aan hayn ma qaban karo, waayo waxa weeye conflict interest weeye. Waan gartay. Waa masaalix iska hor imanaysa, maslaxaddii shaqadu hayay iyo shaqadan way iska hor imanayaan. Marka xafiiskan horena umaynan ogeyn, kamaynan warhayn. Midda kale, xafiiskan dalka lagama aasaasin, oo xafiiska saxda ah ee jamhuuriyadda laga aasaasaa qodobadiisa sharciga aan halkay ka fuleen. Marka halka laga dhammaystiro ayaa dibadda loo gudbaa. Xafiis aynu markaa dibadda ka maqalay oo dibadda naga yimi u weeye, saskuna maxaa laga qabaa? Saska waxaa laga qabaa runtan kuu sheegaya anigu, saska waxaa laga qabaa xukuumaddan nasiib darro lama filin inay sidan noqonayso. Xukuumaddan waxay weli hawsha wada wadaan oo ay ku wada jiraan shakhsiyaadkii xukuumaddii hore dadku haysteen, ee dhaqaalaha loo haystay, ee loo haystay inay tuubada u riteen dhaqaalihii waddanka. Halkan xafiiska wax loo furtay in lagu sameeyo wax la yihahdo laundry ama ma taqaanaa wax la yihahdo ghasil alamwal, wax la yihahdo. Waxaa loogu talagalay in laga dhigto meel la mariyo lacagta Soomaaliland. Waxaa loogu talagalay meel sharciyada dadka doonaya investmentiga in la yihahdo xafiiskaas aad commission ku leh. Waxaa loogu talagalay yacni waxa waa xafiis khatartiisa la weeye. Annagu waanu sheegnay, waxaanu sheegnay haddii maxamedow haddii arrintaasi arrin sahlan aad ugu soo noqon doontahay, arrintaasi arrin sahlan maaha. Waanu sheegnay waxaanu nasiib darro ninkaas waa nin aan u hanweynahay, maadaama ay dhibaatadaasi dhacday waa inuu iska casilaa xilka, isaga iyo ninkaa kale mas-uulka aba ay iska casilaan. Sababtu ku tahay waxa weye arrin khatara bay sameeyeen. Arrintii iyadoo aynu la yaabannahay oo ay sidaa tahay, ayaa laba wasiir oo cusub oo aan iyagu xilka waxba kula wareegin oo yimi hadda labadaba lasoo fadhiisiyo ortar waxaa tidhaahdaan annaga ayaa ogeyn oo ka warhaynay. Waan kugu soo noqday maxamed, shirkadan maalgashay iyo wasaaradda arrimaha dibadda xilka ka dhexan karaa muxuu yihi marka la eego dhinaca shuruucda? Inta aynan faa'iidada gaarin dhinaca sharciga marka laga eego wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo shirkad maalgashi, halkay iska soo galaan, maxaa ka dhexan karaa? xildhibaanay nominate garan kartaa qodobka mataqaanaa Companies Act ee 2004 soo baxay. Dowladda awood buu siinayaa inay private company ay abuurto. Sharciyan maxaa looga baahan yahay? Waxaa hogaaminaya sababta wasaaradda ganacsiga ayaa maalgashay hogaaminaysa. Lanadee fasan baa laga hadlaya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in marka ay dowladdu investment company-ga ay sameynayso ujeedadiisa sharciyadiisa
مرين أهليدة حقتها معارض إيه محافظ بقى وحلو قبنا إيوه iyaga loogu daneeyo in lagu qanciyo oo loo sheego oo la fahamsiiyo min dawladda xaq loogu lahayn dawladdu waxay difaacday banka marka of course to iska difaacaysa dawladda tanbiyaha kamid ah oo muddo badan la hursanayay ha tii kheebla yuru difaaca uu natiijada dawladdu noqoto waxay dawladdu iska difaacaysa aan ku sheegay halkii hay'adu inay wallahi lacagta kanbaniga lagu meereyaa waa iska difaacaysa sababta aad imka xukumaa lacag lagu meereeyo marka meertanka lacagta laga hadlay waa dambi weyn in abdullahi xisn mucaarida metelaya ma la meel la meereeyo mani laundry mani laundry ha mani laundry marka laga hadlayo in abdullahi isagu xisn mucaarida simple resource for a million people lacagta kanbaniga lagu meereeyo waa tuugo waa arin aad u weyn fact saysa waana is lacagta martay waana is lacagta la geliyay kanbaniga wax lacag oo la geliyo ku jirtaa amanta kan ku isa waa public oo la arkay habeer aad ma jirto wax tanaasa shaqo ka dhacayo aan arkayna habeer aad ma jirto wax u qarsoonay sida maalintii la sirgareeyay lagu soo qoray ayaa waxa lagu soo qoray lacag kasha waxa lagu soo qoray lacagta laga saaro waxa lagu soo geliyay contract ay galaan wixii waa meel marano imka lagu ogolaaday inaan isku qeylino oo aynu raahno inspiration warshadaha hagaajiya waan ogolay warshadaha mar oo haddana madaxweynuhu soo jeedinayso ugu dhaqsada badan board of directors inuu sameeyo saddexdaba ka bedelo wala aaminsanahay anuu shaqsiyan waxaan aaminsanahay dadka sasta laga qabo ashkaasta sasta laga qabo iyo shacabku sasta ka qabo inaanu ka ilaano key positionada noocaas oo kale wahgaag waqtiga oo aad moodo inuu dhammaad inaga yahay xilliga aynu ugu talagalay barnaamijkeena laba daqiiqaan ku siinayaa cabdilaahi yahay xildhibaan horta aad u mahadsan isla garanay sharciyan inay khaldan tahay arrintan kow qodobka labaad waxa weeye halka aan ka keenay khasiil amwaal ama money laundering-an ay ugu talagaleen inay sameeyaan waxa sheegay oo afkiisa ka sheegay wasiirkii maaliyadda shaqooyinka xafiiskan qabanaya waxa weeye adduunka lacagihi waa la daba galaa buu yidhi lacagaha aynu marinayno waa inay sifaha sharciga ku galaan isaga afkiis ka sheegay oo shaqooyinka la rabo xafiiska wasiirkii sheegay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maalgashiga labaduba waa sheegeen in shaqooyinku qabanaya ay tahay money laundering ay ka mid tahay in lagu ilaaliyo lacagahan qaranku leeyahay investmentiga maraya meesha inay ku galaan sifo xafiiska ay ku galaan waa sharciya taa halkaasaanu ka keenno dee anagu iska maan odhan iyagaaba sheegay tan sharcigana waan isla garnay inay khaldan tahay qodobka saddexaad ee aan rabo dadku inay ogaadaan waxa weeye xildhibaankuna aan doonay inuu ogaado xildhibaanku wuxuu yihi faa'iida dalka u leedahay laakiin ma isweydiiyey khasaare inay dalka u leedahay khasaare ay dalka iyo qaranka u leedahay baa jiro oo waxa weeye haddii xafiiskaasi uu amaah qaato amaahdu intay doonto ha qaato qarankii ku qormaysa qaranka laga rabaa lacagta waayo waa xafiis la yidhi dowladdaa leh amaahna wuu qaadan karaa waa shirkad maalgashi weeye lacago badan baa la gelin karaa waa shirkad maalgashi weeye lacagahaasi haddii la helo la waayo ama hadday amaah qaato ama hadday khasaara dhacaan dhibaato dhacdo wax khasaare qaranku imanayo wey arrinta noocaas markaa arrin u baahan maaha laba qof saddex qof intay boor isku qoran in yihahdeen annagaa idiin furnayo hebel hebel baa ku qoran iska qoran tahay maaha waa arrin u baahan in golaha wasiirada la keeno in laga doodo baarlamaanka la mariyo dadku ogaadaan aada iyo aada laisula jilciyo dabadeedna si official oo wanaagsan oo sharciya ay dadka dhiba ku raacdo ama dheefto ama dhibaatada ku raacdo waxaa jira hal qodob baan kaga baxaya qodobkan kaga baxaya waxa weeye xukuumaddan kulmiye waxay cagta saartay sidii xukuumaddii hore kulmiye meeshan haddaan sharciga la ilaalin dadku sharaf ma yeesho sharaf dadku wuxuu ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay oo uu madax ku yahay oo uu dadka ku xukumaa waxa weeye sharciga wey sharciga markaa mar walba inaynu ilaalino aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinayaa halkuu iska taagay arrinta sharciga sharciga haddaynaan ilaalin inagoo dhan baa dhaawacan dalkeenina wuxuu la dhutinayaa dhibaatadu la haysta waxa weeye waa sharci darrada lagu tumanaya waa tahay maxamed daqiiqad dowladdaasi muhiima maadaama iyada la igmaday oo hawshii ay gacanta ku hayso oo waddankii ay hogaaminayso cidda ugu horreysa ee la doonayaa inay sharciga ku sugnaato oo ay ilaaliso oo ay ka muuqataa waa xukuumadda xildhibaan soo maaha anigu
sharci weynaan aanan la ilaasho horta waa qodobtaas een kabanigan waan ku raacsanahay wax farbadan een sharcigiisana waa ilaahay nabad wax kastoo aad faa'iido ka doontaa wax kastoo aad faa'iido ka doontaa khasaarihiisuna wuu yaran karaa waxa ilaalinaya waa sharciga hadduu sharcigu xumaado waxma jireen taas la qabnaa hadduu sharcigu xumaado waxma jireen kambanigana waxaan qabaa faa'iidooyin fara badan khasaare marka la ka badan buu yeelanayaa uu qof maamulay iyo marka dawladdu maamulay haddaan laakiin sharci waafaqsanayn hadduu sharci waafaqsanayn laakiin mahayno imika in sharcigeyga la waafajiyo war isku raacsanayn anigu waxaan tan ku soo jeedinayaa sharciga in imika portar kaskaas mise ruqsaad aad mar labaad baad ku celisay in la sameeyo cid maamusha oo si sifo sharciya ku maamusha hay waan isku qoroosan san ugu soo saaroon baan ka fahmay sharciyada meesha madaxweynuhu ku wada jiray taaka imi ka nool waxa weeye in sharciyadiisa la dejiyo oo xeerosaadiisa la dejiyo oo maamulkiisa la dejiyo oo board of directors la dejiyo waxaa intaa inoogu dhammaaday oo aanu kusoo gunaanoodaynaa barnaamijkeenii naqaysiga wararka ee toddobaadka oo aanu kusoo qaadanay mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa ee dhowaan lagu waramay in uu shafka dhulka dhigtay oo markaasi fashilmay iyo arrinta kale ee iyaduna waayadanba aadka loo hadalhayay ku saabsan mashruuca amaba shirkadda maalgashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay ka samaysay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta waxay kala qayb qaatay Cabdillaahi Axmed Maxamed oo Cabdillaahi Dahab loo yaqaano baashiida midig fadhiya oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Watani iyo xildhibaan Maxamed Cali Xisi oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland labadiiduba aad ayaad u mahadsantihiin